السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لمن أغيرت توبان سلامي عشي كان عاو عكو سابسي هاي سيدان فرجل مشين ان شير نغو سمالهن ان كمبيوتر كا ان وحاكو جرو ان ويندو ان 7 هوس سيغان وحاكو جرو ويندو 7 عشر كورين وعنكا عدلني سيدا شير نغو سمالهاي ان ويندو 7 او كجرو بي سيغا يو ان هوس سيغا او كجرو ويندو اكس بي مركا سيدا ويندو 7 او فرجو المشينكا يو فرجو ان ويندو عادي ان ويندو 7 كسيدين شير نغو ديغانا مركا حتى كسا ديفايس كدمنو حال لدهاي install and addition aya leedahay install guest addition aya leedahay hadii aniga markaan ku dhufto adiga install aya ku soo bixis laakiin haduu ka diido xalada start kadibna my computer ayaad ku dhufanaysa kadibna meesha ay ku soo bixis ay ku qoran tahay cd and device virtual guest addition double click c kadib markaad ku dhufatid wuxuu ku soo saaraya sidan kan ayaad install ku sameeyaysa markaad ku sameysid ba wuxuu ku soo saaraya in install at ku soo bixid kadibna xamashan ay ku soo saaro xaladaay okay ayaa leedahay wax yar ayaa suugisa kadibna xaladan next install ayaa leedahay oo at ku shubaysa markaad ku shubtid waxa meesha markuu marayo hore kan ayaa lagu shubay wax laga yaabaa adiga inuu ku weydiyo inuu device qaar ku weydiyo marno ku weydiina laakiin marno inuu ku weydiina laga yaabaa laakiin markaad joogtid ba wax yar ayaad ku dhufanaysaa installka markuu wado wuxuu ku leeyahay networking kama ku shubaa adapter kama ku shubaa soundigo kale waxyaabaas ayuu ku weydiinayaa markii uu dhameeyaba wuxuu ku leeyahay reboot now ku samay inuu computerka dib u soo kaco meeshan kale waxay tahay I want to many input and later markaa rabin inaad reboot ku samaysid laakiin waa muhiim inaad boot ku samaysid finish ayaa leedahay kadibna window wuxuu sameynayaa in uu restart uu sameeyo markaan sharaxno virtual boxiga ama virtual oo badana window-yada lagu shubo ay ku fiican yihiin waxaad ku baraneysaa networking oo kale waxaad ku baraneysaa inaad sharing ku sameysid DVD oo waa isticmaalisid computer kale ku jiro inaad u isticmaasho computer kale oo DVD lahayn inaad window ugu gadisid aad networking u sameysid kaas oo isticmaalisid router-ka guru yaalla ayaad networking-ka ugu sameynaysaa mid kale waxay tahay waxaan kale ku baran kartaa window-yada si loogu shubo Windows 7, Windows XP, Windows Vista, Mac, Linux, Windows 8, Ubuntu way badan yihiin waxaas oo dhan ayaad ku sameyn kartaa hadda waxaad u jeedaa computer-ka wuxuu soo aaday in uu restart isku sameeyo Windows 7-kiina uu soo kacayaa markasta waxaad ogaanaysaa window-yada marka ku shubo hadda markaan furno meeshan waxaad arkaysaa inuu ku sii jiro Windows XP saasay tahay Windows XP hadda start dhaho installation-ka meesha ayuu u marayay ayuu iga sii wadayaa waxaad arkaysaa inuu isoo kacayo asagana ma ahan kaliya inaad hal window isticmaali kartid window-yo badan ayaad isku dhex isticmaali kartaa jirso Windows XP-gan meeshan ayuu u marayaa anaan ugu talagalay inaad joojiyo kan salaas ka leeyahay meesha sa ii socdo markaan daba ayaan meesha ka sii wadanayaa saasay tahay ujeeda Windows XP, Windows 7, Windows 7 kale hostiga ujeeda in uu PC-ga ku jiro Windows 7 inaad u isticmaalisidna window-yo badan marka waxyaabo badan ayaad ku bari kartaa virtual box oo kaliya maaha waxa jiro Microsoft virtual 2007 waxa jiro VMware and station ayaa jiro waxyaabahaas dhan waxay ku sahlayaan in aad ku sameysid networking window-ya ku shubtid marka waxaad u jeedaa Windows 7-kii waa kan hadii ayuu soo kacay waxaad tagaysaa kadib device ayaa tagaysaa kadibna waxaad leedahay share ayaa leedahay waxaad ku sameynaysaa sharing-ka file-kii ama inaad ku sharing ku subisid D-ga ama C-ga ama folder-ka aad aragtid ba waxaad taabanaysaa boxes ayaad click sineysaa waxa ku soo baxayo box yar ayaad ku soo baxay aad ka doonaysid meesha uu ku yaalo markuu sidan ku soo baxo inta ayaad furaysaa kadibna waxaad leedahay other waxaad cayimaysaa device-ka aad uratay inaad iska samaysid C-ga maarataa D-ga maarataa folder-ka rataa meesha aad aragtay inaad sharing ka dhigtay ayaa soo doonaysaa kadibna waxaad leedahay OK ayaa leedahay kadibna waxaad leedahay make permanent ayaa ku dhufanaysaa jeega saare kadibna OK ayaa leedahay kadibna OK ayaa leedahay kadib waxaad tagaysaa start menu my computer ayaa tagaysaa
kadib waxa ka sii tagaysaa meesha ku qoran tahay network ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid waxaad arkaysaa in lagu suubinayo virtualka u jeeda vboxiga inuu ku sameeyo double click ayaa siinaysaa, waad u jeedaa iga. Marka device-kan iga ka waayo, haddeen aan PC-ga furo, Windows 7 ku jiro, my computer-ka aan furo, kadib waxaad arkaysaa meeshaan ku qoran tahay E, waa hard disk-gayga oo E-ga ku qoran tahay. Kadibna haddaan furo, wixii fayl ku jirnim inta ayaan ka dhex isticmaali karaa. Sidaas ayaad Windows 7-ka version u sameynaysaa. Windows 7 waxaad arkaysaa marka start dhahdid, my computer dhahdid, meeshaan bannaan oo hoose ayuu kusoo dhigayaa, laakiin Windows 7 networking-ka ayaad tagaysaa, kadibna meeshaas ayuu kusoo saarayaa network-ga magaciisa, kadibna double click-aysina sidaas kugu furmayaa. Marka insha Allah bidna, laakiin waxaan umaleynaa inaad aad u fahanteen. Horena waxaan uga hadlanay Windows XP, haddana waxaan ka hadlanay Windows 7. Marka waxaan umaleynaa ka faa'iideysan doontaan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa jazakum allahu khair.